xildhibaan caydiid khayr raxaashi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada sheekh oo la hadliyay star tv ayaa hambalyeeyey midowgii garabkii aqlabiyadda xisbiga mucaaridka ah ee ucid ay kula midoobeen xisbi xaakimka talada dalka haya ee kulmiye waxaanu xildhibaan waxa aanu soo dhoweeyey heshiiska ay kala saxeexdeen jamaal cali xuseen iyo muuse biixi sida oo kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka ee muddooyinkii ugu dambeeyeyba soomaaliland sida xoogga ah looga hadlahayo iyo wakhtigii ay isla qaateen xisbiyada qaranku bismillaahi raxmaani raxiim ku soo biiritaanka jamaal cali xuseen iyo garabka hogaaminaya waxaanu aragnaa awood buuxda oo nagu soo biirtay waanaanu u baahnayn waxaanay ka dhigaysaa inuu xisbiga kulmiye noqdo mid aan cadilicin karin aragtidaada ku wajahan doorashadaas bal hadda iyadana faahfaahin naga sii doorashada dub loo dhigay waxaa dabada hayay xisbiga wadani isagoo ah isagoo arkay inaanu awooddiisa hadda aanu geli karin doorasho saa darteedna ay ka yeedhsiisay baqdini inuu yidhaahdo doorashada dub ha loo dhigo isagoo dabada saaraya abaarah ayuu wuxuu soo jeediyey in doorashadii dub loo dhigo maadaama uu arkay awooddiisu inaanay hadda kasban karin ummadda soomaaliland codkooda yaanay macquul ahayn xisbiga wadani haddii uu yidhi yani dadkii way maqan yihiin oo way guureen oo qaaboen abaaro badan baa jira maadaama uu yidhi oo abaaro ayaa saameysay maadaama uu yidhi dadkii oo way guurguureen miyaanay taas macquul ahayn in dib loo dhigo doorashada macquul maaha dadku imika abaar bay ka guureen waxay ugu raadsadeen meelay xoolahooda deegaan iyo wax kala helaan iyadoo aanay jirinba laakiin ha dhowtuu kuma qasban inay halkii yimaadaan waxay guuri karaan marka doog helo halka neefkiisu wax ka cunaya buu tegayaa dee dooggaasu raacaya haduu doono gaashaamo iyo waxa weeye xashin iyo wuxuu u guuraya meeshuu doono kuma qasbana goortu ka arka ka qaatay inuu yimaado marka doogana wuxuu u guuraya meel kale hadba wuxuu u guuraya halku neefkiisa dan la bido inuu wax ka helaayo marka kuma qasbana inuu barti